مسؤولين كتر سمونت لان واحد مجال ده جرو عاصمة دبونت لان وقع جلن كل لوجه اللي يسدي دلنا يرد اللوجو دي رجلين لها أرمها سياسة دا كلن كانوا يسوق من قابي سيد اللذة دلنا يرد الجبل ده بدلان إبيان أي وجيت كسوح وها سيدي دلنا يردو أي أمو جن لهايين دور كأي ربان إن أي كاقا تانيس بدلا دا سياسة ديد إلا بدو كون سغالي طبان كالفيلة يو إن أي كدعا ديغانا دا بنتلان حلقاس أو أي كو بيغان تهي دورش دا قود ودوين كي قودن بي يدلين توحا أي كو تاميين إن ماشا لغا سارو فكر كا قباليغا أه إي داير تاكوهر تاغان إن أي كاقيب قاتان شقوين كاي دهد دولد دا مادام أي أبدايين كوا كشقي هاد حفي سداسي سيدا دلين تواي تلمامين كوا لغو جيي إس أفقراشو إي آن أقون لغو سوحولان أويس أحمد سردية قدوميها أرور كدلن يرادة بدلان أي أغو هرين شرحات كبيحيي وجيددا إسكو إماتن كودان رونتي كولان كان waxaanu u abaabulnay oo waxa weeye aan u qabanay waxa ahayd afkaar ka timid dhalinyaro aqoon yahana oo hadda tan qaybtina meesha fadhida ah oo daneeyayse inay waxa weeye qayb ka ahaadaan dadaalada dalka socda sidii talada dalka qayb waxa weeye u qaadan lahayeen 2019 ka hanaanka soo haataba oo ciwaanku yahay waxa weeye Puntland iyo Baalcus oo waxa weeye sidii dhalinyaradu ma garanaysay qayb waxaan lahayn isbeddelada dalka socda qaar kamid ka soo qayb galayaashii kulankan ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyay in ay dadaal badan muujiyaan iyagoo wax ka tilmaamay caqabadaha dhalinta ka hor taagan ka qayb galka arrimaha siyaasadda hadeena idinku banaanka iskeenin oo aqoontiina iyo wanaagiina iyo inaan muujin oo mid walba idinkeed kamid uu san bulshada wax u qabanayo aan laga dhaxarkin oo muraayad weey bulshada waa muraayad laga dhaxarkayo wax walba oo wanaagsan iyo wax walba xun weynu kala ognahay ninka shaqeeya dawladda day noqoto mujtamaac haday noqoto qofka wax qabanaya iyo qof kale waa kala taqaanaan idinkana sidaas oo kala la idin kala baranaya shaqooyinka waxa u fiirsataan dadka la siiyay qabiilka kaliya idinku eegtaan laakiin waxa fiirsaan qofka ayaa dhalay xildhibaan baa dhalay wasiir baa dhalay garaad baa dhalay ugaas baa dhalay laakiin kuwa la garbinayo oo maarta aan meesha loo ogoleyn shahaado doonaha soo qaad waa qof cid ka daanya qaata aan lahayn dhalinyarada oo dhankooda ka tala bixinaya arrimahan kulanka looga doodayay ayaa fikradaha ay qabaan soo jeediyay haddii ay isku soo sharaxo qof xil dhalinyaro ah oo awoodo inuu ka soo baxo muxuu habro balaam kaliyan haysta wuxuu yahay inaan istaageerin dhalinyarada wax walba waa awoodaan hadda idinka idinka goodo laakiin inta idinku iskala baalkeenaysa ama ma awoodna ama dhalinyaranahay ama ma gaari karno intaa leedihiin ogaada inaan muxuu ahaa meel la gaaraynin caqabadahana haysta waxaa ka mid ah waa reer hebel iyo qabyaalad markaan isku qabannay haddaan maanta annagii haddana ka sii hadalno reer hebel adeerkii waa maxay noqonaya dee waxaan qaadanaynaa dhoos labaad oo ah maxay isla intii dee aan ku burburnay dhalinyarada wax kale ma hortaagna laakiin waxaa hortaagan ayaga waxay aaminsan yihiin qofka moogta hadduu yiraahdo waxa ma qaban karo dee wixii maba qaban karo maxamuud cabdinaasir soo faysana SBC Garowe